antibiyootiga ugu horeeyay markii la sameeyay 1945 Alexander Fleming ninka la yiraahdo marka uu sameeyay antibakteriyada koowaad ee penicillin la yiraahdo oo Nobel Prize-ki koowaad la siinayay waxa uu sheegay wuxuu afeef buu ka hormariyay bio wuxuu ka baqay hadhow hadii penicillin resistance ay bukaan disho in asaga loo qabsado marka wuxuu yiri qofkii wuxuu yiri aan fakarayn oo maskax la wahaabo yiri oo ku ciyaara penicillin asaga ayaa morally responsible ka ah qofkii u dhinta penicillin resistance bacteria okay arinta labaad waxay tahay aan rabo inaan sheego xilligan la joogo adduunka waxaa jira waxyaabo hadda aad iyo aad musiibo ka adduunka oo humanity-ga laga baqayo inayba dhibaato weyn u geystaan ama tirtiraanba waxaa ku jira antibiotic resistance, antimicrobial resistance. Marka laga hadlayo antimicrobial waxaa soo hosgalaya antiviral, antibacteria, yani antibiotics waxa dhamaas soo hosgalaya. Marka waxaa kamid ah antibiotic resistance, waxaa kamid ah wax la dhaho ii sheeg terrorism ka soo hosgalaya, waxaa soo hosgalaya global wax liyaado climate change-ga. Almuhim baqa dhakhaatiirta Puntland wuxuu yahay mid aan u jeedinayno wasaaradda caafimaadka, mid aan u jeedinayno dhakhaatiirta, mid aan u jeedinayno bulshada. Tan u jeedinayno baxda caafimaadka wuxuu yahay in ay isticmaalaan waxa la dhaho antibiotic stewardship waxa la dhaho. Antibiotic stewardship waxa weeye right drug, right time, right route, right patient, right diagnosis, right duration, yani waqtiga loogu talagalay dawada, xilliga loogu talagalay, dooska loogu talagalay, waxaas dhan inay ilaaliyaan. Waxaa soo hosgalaya marka antibiotic stewardship-ka in la sameeyo national antibiotic resistance prevalence, wax la dhaho prevalence la yiraahdo, ama analysis, oo ah mid hoostaga national antibiotic resistance stewardship oo ah qayb ka mid ah ay wasaaraduhu leeyihiin wasaaradda caafimaadku oo ay leeyihiin analysis rules la rabo isbitaal walba ama xarun caafimaad oo walba inay dhaqan geliso oo questionnaire ah oo la rabo period walba oo ayagu ugu talagaleen in review lagu suubiyo xarunta caafimaad maxaa ka khaldamay maxaa u saxmay kadibna loo gudbiyo waxa weeye wasaaradda. Arinta labaad waxay tahay dhakhaatiirta waxaan u jeedinayaa baqan u jeedinayaa wuxuu yahay referral system-ka inay ilaaliyaan. Haddii bukaan dhowr jeer kugu soo laabtay cidda is leedahay takhasuskaas bay leedahay inaa u refer gareysid. Arrinta kale waxay tahay dhakhaatiirtu in ay cilmi koror sameeyaan ama takhasus raadsadaan ama ha raadsadaan haddii ay ku roon yahay webinars-ka iyo ka qayb galaan. Arrinta kale waxay tahay dhakhaatiirtu in ay dawooyinka isticmaalaan guidelines-ka. Haddii aan waddankaasu guideline lahayn, waddankan ku suganahay uusan guideline lahayn inay isticmaalaan waddamada dariska ina la aynaga, waayo waddamada dariska ina la ahi waxa ay ku soo dhow yihiin guideline-ka macnaha environment-iga inaba la dawayn. Tan aan u soo jeedinayo waxay tahay dowladda Puntland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba waxay tahay in la isticmaalo oo lagu booriyo hay'adaha maxalliga ah, kuwa internationalka, wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleed Puntland iyo Soomaaliyaba in la isticmaalo wax liyaado one health approach. One health approach waxa weeye waxaa la ogaaday hal shaqsi hadduu dhaho waxaan anigu isticmaalayaa dawadii dhakhtarku igu qoray soo igu qoray ama aan faraha si fiican iskaga dhaqo, cunada si fiican iskaga karkariyo, ma badbaadaysid. Waxaadan ku badbaadayn waxay tahay waa ogtihiin dhirta ama waxa la yiraahdo cunnada ma aan helayno laftigeeda beeraha ay ka soo baxayaan antibiyootika dhirta in la siiyo. Anaga antimicrobial baan leeyahay, waa inala qaataan iyaga laftigood, baaqa inaa hore maqasheen qalajiya qaataan iyaga laftigooda. Waxaa qaadanaya xayawaankii humankii marka waxaa jira wax la dhaho systemkaasoo dhan waa isku xiran yahay. Haddaan meel ka mid a la saxin, intii kale lama saxmaayaan. Marka one group one health approach wuxuu inaga saxayaa in la isku imaado oo qof walba ay meesha kaga aadan oo hawsha ka qabto. Tan aan u soo jeedinayo waxay tahay sidoo kale hay-adaha
ان عافمات قوسية ان اي هدي واحد انو قبانيان اي نغتا غيران ان نو سميان ان guidelines waxa aanu maanta ugu baahi badanahay waxa weeye waa guidelineska waxa laga rabaa wasaaradda caafimaadka Puntland iyada caafimaadka wadankan ee u xilsaaran in ay sameeyaan waxa la dhaho en certification inay u soo biyaan amba license inay siiyaan dhamaan xifadlayaasha caafimaadka waayo waxa iimaaneysa qof walba ay meesho rabo inuu ka imaado anytime any place any drug inuu qoro oo uusan isticmaalin stewardship-ki marka aad iyo aad baa maasantihiin waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan ururka caafimaadka ururka dhakhaatiirta Puntland PMA waxa uu mar walba u heelan yahay badqabka bukaanka ilaalinta caafimaadkeena guud ee bulshada iyo ilaalinta sumcadda iyo badqabka dhakhaatiirta waxaan rabaa afaf inaan ka dhibto antibiotic resistance-gu ma aha wax dhakhaatiirtu ay sababeen yaan maanta dhan dhakhaatiirta oo ogada laga saaro dhin dhakhaatiirtiba dawooyin qoray dawooyin badan bay qoreen waxaana wax adduunka oo dhan ka jira global concern weeye annaguba nagu dambeeyay meelo fadoo kale oo ka yimid because annaga dawooyinkan ma dhawaa babin soo gaareenba waligood baa la isticmaali jiray aad iyo aad baa maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam